subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليك خالق كحر يوتيوب شانل كيف سويت شيء يقف البفيد وين قارو لما أنت كل جنيد الكبر عليك خالق أن شاء الله يوحنا يسود وين اسم راجع دالد يوتيوب شانل دالد فيس بوك جنت ما أصحابي اللي سود وين أصحاب تنقع سوبي كعس سوبي يوتيوب شانل كيف سويت شيء مغلط إن برمشة إن وحر إن كعس سوبي ولا شيء ده أم ولا الكي جسوا ماليات هذا سكوع سوتا يوتيوب شانل كيف سويت شيء مغلط إن وحر إن دكوع سوبي بليز حموجان نا چانلک سابسکرایب کرد کو کتیب نبیل کار فرتو سیاد ولو ساعت فیلم از کدام بیان سوالی که دارن انشالله دیده ایم سیدا سیل نمیده حتی داره تو قف سوشال میڈیا کوچی رسوم مالیه دی کوی دیسنه سابسکرایب کوی دیسنه فالو بیچ فیس بک او کوی دیسنه لایکس او کوی دیسنه شر فیلم پلیس کو عا و حبه حاستیم و حالا گه همین سحات نیم که عینو استرادو قف کانه تو one follow ام one like ام one subscribe محو علشان کو تراي محو تراي قف كان اسكناف ضد كلاو سبسكرايب ولا دوني مايا وحلقي يا بعد طبعاً كن وقف إني ساس كن دافتي لبعدين كن وقف إني كن دافتي بقول كن وقف إني ساس كن دافتي مركا وحبا حد لافين فيديو إن شاء الله دي لام سبسكرايب كنا تكسر فالو وسار لايك سار وشير كنا إن شاء الله دي لام ماني كل جيما كل يسعون مي مفهم كل يسوحدون مي قف البوسوشيال ميديا كتيرة إنه تشانل كيس وكل كاس هذا يعني جعل حاسين بدم مفيعنا مرك إن شاء الله دي لان ما فيديوز كي شير كراي لا كراي كمان تينا نور هب إن شاء الله دي لان ما حتى دي نويسا واحد تلا متصالة محيطة سؤال النقطتان وحا انت اسكا ماذا حبنا مرك وان كجر دادك سوشيال ميديا بلاي دا قصك حمانتا فسقي وحصونا كوضا اسكي لالية وحبوه كدن بابيسا كواسك قرب مر اوكي اصحابي ان شاء الله دي لان معاو حان دي وضا برنامج ادو فرحات بضا ان شاء الله دي لان وحان دي وضا دي لان سدح فرحات وضا يعني دي وضا سدح قلوب وكل دوان يعني وضا لان يدا سوما ليدا بروسيس كجرتا جرين كار لوري وكوغول استي جروب بضا او جروب كان كميدا او معنا محل يعني اما معنا انقا نقبرتي جرين كار لوري وحد يرادو او ويران لباتن نیین ایا لگی آبا ایا علشان گوگل است سنت کانو فیسه هستی تو پروسس کیو دی کچرا مرکز دلیل داس حنو ودا پیشارو شد و کل داد کار رباه این گرین کار لوری اپلای کرستان حد کدیب نشاله دیل محنو ودا فرحت و ما پیشاره یان ودا شد و کل وحنا پیشارو ودا داد کا سکوت دعوونه یعنی سیدو کل بیشاره و ده انشالله دیله مو آن هر او کل انشالله دیله هر تو حنا راحتی کی مانه وحنا اردن و بیشاره یو فرحضة وذي ودعاوة وحكي مانع اسبدل كوتك مرايكنك دونالد ترامب واكو داي مفهن كرسي والاقا غاطي وححلكي اللو ريغي مانتان العالي مسارة سياد بمانتي ودوكسون تين قفل بقو الرمان دون دلولانا وكدرك سنياي جو بايدن واهن انت مكراتا ومعنا محان لها يي لطر طمي كنا اتكاضي دورشدي لوغدو اتكاضي دونالد ترامب اوكي ان اسبدل runtii degdeg ayuu la yimid isbeddelo badan ayuu sameeyay inkasta oo kanu hadda oo wadada ku jiro waxyaabaha aan idiin sheegayo od meel walba ka arki kartaan isbeddelada hadda la cayimi karo ama la sii sheegi karo maalintii ugu horeysay dheewan uu sameeyay waxa kamid tusaale kale in uu sharci u diray kongreska oo sharci u diray sharcigaas waa waxa ama macnaha maxaa la yidhi detailska aan rabo inaan la wadaago oo annaga naquseeya اوكي وحا واي وا شرعي immigration كلا حريرة يصعدال كلا حريرة سيدو كلا وحسوا ساري وحو باجي او ماشك ساري اما كان صلي الشيزيو اما معنى محال لها او كبحي دونالد ترامب او ودنك مرايقن خوري وجري سيدو كلا ديكروتوين او هدى كور مدحوينا ودنك مرايقن دونالد ترامب مدحوين خوري عنده دونالد ترامب او صوص ساري او امو وحكو جو جناي امو وحكو فسحا او ماشك ساري ديكريتا مدحويني او خورو صوص ساري يا معنى محال لها او كون نساقي عندهن ان هشيسيا بدن او كبحنا ودن قديب ايو قعلي اوكي مركا كواس انو ديتيلو مقلينا لكن تنا قصيدا اي اح شرعيقا ما انتي اما لود ديري ان كونغرس كان لود ديري اي ان شاء الله سي ديتيلو وهالي دونا اوكي محانا قصينا اي مركا ان سدح حرين يعني قصينا سافر بان روح وايو دد بدن وصوماليات وحلقيا با اني جران دد بدن وصوماليات وشرعي هيسان ودن كمرين قديس جوغ مركا waxay qosaynaysaa dadka mareenka banaankii jooga ee green card lottery-ga apply kareey ee process-ku socdo ee guuleystay ee selected ka noqday koow dadka hadda kadib rabay inay apply kareystaan labo dadka isku dacwoonaya ama hays qabaan ama macnaheedu maxaa lahaa hooyo aabaha isku ahaadaan ama waxay rabaan isku ahaadaan ama aabe
ويلو دعوينا يا ما قبرو دعوينا هذا أما هو يدك يدو دعويني سا ها هذانة يس دو كلا دتك عن شرعي هي سنا ما عن دوكيمنتت كا وانا كمريكن كتشوجا أوكي وحنقول مرينا هرتا إن دتك جرين كار لوري لو كقول استي معناه محل لها هي هذا بروسيس كوس هذا وحال إن كقول بشارينا يا أما أنا دي شيء يا إن بدحونا عصب يجروب كيسو يكود بين شرعي إن لغو با إن معناه محل هاي أرنتاس أما لغو قاضي أيو كل هاد الدكريات ما دحونا أيهات أو الدكريات ما دحونا بس أيو كوبا جين كري هادو الدكريات ما دحونا كوسو صار لها ودمذي لحيري حيرات ديوان كقاضني وحنا كمان جينا حيرات داس وان كسر هادو ليها إيزي ده وسيل لكن هادو حيربان إن الشرع كان بيجا وحو قرمة شرع النقضان شرع قرمة شرع النقضة أما أرين قرمو شر النقضة وحكو ورتو حسوا صاروا أما صدرف كريو إكسكتيف كايا صدرف كريو إن كده مركز صدرف كريو وحلو جيا أما السوق رو عنده وحن درف قتلوه علشان قبيو أسوأ أو قبيو قرالة أيوة حلو جيا إن كونغرس كايا لو جيا كونغرس كايا ديبو فيريو إن كده هذا كده من أمان صحيح أمر الجكت كريو مركز ده أن صحيح وحيوسي قد بين سنة كا يا دنا كسي دوضو سيخوفة كده من ee madaxweynaha ayaa loogu gudbiyaa madaxweynaha ayaa sida ku saxiixo waa sharci kaliya process ka daan sheegay bisana meesha looga saari kara wad fan soma waxa ay sharciga amr constitution ee noqdaan oo sharciga ay galaan ee kaliya waxa looga saari kara in horta marka hore la soo propose kare sida hadda idii sheego kale sida sharci ku noqdeen in sharci waxan sharci ahaan looga dhigo hadana oo tusaale kale waxa la soo propose kareena in waxan sharci ahaan een meesha laga saaro een kongreska loo gudbinayo kongreska ka doodaa kadib sharci inaan laga dhigina ma sharci laga saaro ayuu u codeynayaan een sanadka loo geeynaa sanadka hadana ka doodaayo sharci waxa laga saaro ay leeyihiin een madaxweynaha saxiixay saddexaas tilaabo markuu maro ayaa wixii sharci laga saari kara sidoo kale isla saddexda tilaabo ayaa waxa looga dhigi karaa wixii sharci ayaa looga dhigi karaa okay marka demokraatiska qoloyinkaana game ayaa ciyaarayaan markii علشان xayiraad iyo kale wuxuu awooday inuu executive order soo saaro ama decree madaxweyne soo saaro yiraahdo waa la cancel inuu yiraahdo wuuna soo saari doona laakiin hadda wixii wuxuu rabaa inuu sharci ka dhigo waxaan ay tahay arkaysan furfurnaanta iyo dadka soo galootiga wadanka iimaanaya iyo waxaas oo dhana waa ayaga siyaasadooda qoloyinka demokraatiska qoloyinka republicanka ee Donald Trump iyo kasoo jeedaana siyaasadooda waxa waaye waa mid qunfulan waxa waaye wadanka Mareykanka sareeya waxay aaminsan yihiin qofka wadanka Mareykanka soo gelaya inuu high degree oo kale kusoo galo inuu qof hantiila yahay oo macnaha maxaa la wadankii wax kusoo kordhin kara dhaqaale ahaan wax kusoo kordhin kara in macnaha maxaa la kuwan waxay aaminsan dadka qaxootiga ee wadanka iimaanaya iyo dadka loo dacwoonayo soo galootiga wadanka iimaanaya inayba dhaqaalaha wadanka ayaga ruuxooda sidaas ay ku siyaadinayaan ayaa aaminsan yihiin okay marka barnaamijkaas waxaa loo gudbiyay kongreska loo gudbiyay hadda kongreska ayuu la yaalaa waa barnaamij socdaalka la xiriira marka maxaa ku jira waxaa ku jira in calashan la yareeyo dadkii isku dacwoonaya waqtigooda in la yareeyo haddii sharci laga dhigo hadda waa sharci oo waxaan u malaynayaa inay tahay hal sano iyo sideed bilood hal sano ha lagu soo gaabiyay ayaa leeyahay hadda oo hal soo yareeyo dadki isku dacwoonaya hal sano inay yareeyaan malaynayaa orod hal soo gaabiyay ayaa leeyahay sidoo kale waxay soo propose kareeyaan sharciga ku soo dareen immigrationka ama biilka waxaan ay ku magacaabaan in la kordhiyo dadkii DV loor riga ku imaan jiray wadanka Mareykanka tiradooda oo kontanka kun ahaa in la kordhiyo tirada lagu kordhiyo hadda maxsuusta laakiin waayo sharcigu still waa draft kongreska ayuuna la yaalaa marka hal la kordhiyo ayay dhaheen sidoo kale waxay dhaheen wadan la iskama xayiri karo marka dadkii aan sheegay oo aan iri qoloyinkaasna farxadan u hayaa qoloyinkaasna farxadan u hayaa qoloyinkaasna farxadan u hayaa waxay ahaayeen dadka cusub ee hadda kadib soo apply gareysanaya tirada ayaa la bediyey bishaarada idiin hayeen sayeehe dadka hadda proseska ku jira dadka imaanaya hadda interviewga iyo wixii maraayana waxa weeyaan waxaa sharci laga dhigi rabaa inaan group wadamo gooniya inaan la iska xayiri karin in macnaha maxaa lahay aan ama wadan gooniya ama wadamo gooniya aan la iska xayiri karin ilaa siyaasadda wadanka Mareykanku ay gasho meeshaas oo wadan gooni oo kale wadanka cuna qabateen waa la saari karaa laakiin wadamo gruub ah oo kale ama wax noocaas inaysan dhici karin okay sharci ayaa laga dhigi rabaa ugu Donald Trump hadduu soo noqdo soo noqosho ayuu rajo kaliya 2024 ka wax macquula maaha inuu wax ka bedelo
waxba kama bedeli karo. Okay, sababta suxuug u bedeli karin insha Allah hadii la muwaadiniin soo wada. Marka labadaas group saas ay ahaayeen, dadka isku dacweynay waxa la yiri waqtigooda hal yareeyo, sidoo kale waxa la yiri oo waqtiga loo yareeyo oo markii ay ku qaadanayd laba sano kale hal sano laga dhigo, sidoo kale dadkii green card loo rinay soo apply gareystaan rabay waxa la badiyay dadkii ku imaan jiray, sidoo kale dadkii xayiraadi waa laga joojiyay, dadka undocumentedka ama sharciga lahayn oo derbiyada kasoo booday wadanka Mareykanka joogan waxaa la yiri maadaama undocumented ay yihiin process la geliyo oo calshan qofkii waraaqo ku shaqeystaa la siinaya in gooniya waxaa la fiirinayaa hal sano kale ayaa qofka isha lagu haynayaa kadib markii shan sano inay hadayaan umaleynayaa. Horta kolleyba sharciga hadda waa draft weli oo dooda uu ku jiraa congresska ayuu yaalaa, waana la arki doonaa insha Allah diinaa bariha soo socda detailskiisa iyo dadku intay yihiin iyo fikirskii nambarradu markaas ay si fiican soo bixi doonaa. Laakiin waxaa la yiri dadka aan documentedka ama sharciga haysana wadanka Mareykanka jooga waqti gooniya waraaqay ku shaqeystaana la siinayaa, waqti gooniya ayaa isha lagu haynayaa. Qofkaanu canshuurtii bixinayay dembiye amuu galay waxaasoo dhan markii laga waayay ayaa green card ayuu codsanayaa ama deganaanshihii wadanka ayuu codsanayaa waqti gooniya markuu joogo. Waa fahan sooma qofkii wadanka hore looga deport gareeyey ama deportation lagu xukumayna wuxuu samayn karaa isaguna waiver ayuu codsan karaa ayaa la yiri. Okay, marka wax badan ayaa insha Allah hadii la isbedeli doona. Okay, maxaanu yiri marka Donald Trump hadduu soo noqdo 2024 waxba kama bedeli karo, sababtaanu yiri waxa weeye wixii sharci ayay noqdeen. Sidaan ogsoonnahay kongareska wixii mara labada aqal xisbiga wax meesha ka bedelaya ama wax sharciyeynaya, tusaaloo kale madaxweynuhu hadda waa demokraat soo ma hadduu rabo inuu wax sharciyo hadda way u fududahay. Sababta ugu fududan kuu sheegaa kongareskan aqlabiyad sareysa ayuu ku haystaan oo ayaga u badan calashaan, marka ayagu u badan yihiinna wax kasta ayay marsiin karaan kongareska oo calashaan ayay ka ansixi karaan. Senatkan hadda hal qof ayay ku haystaan oo hal cod ayaga sareeya, marka Joe Biden hadda labada aqalba wuxuu rabo ayuu marsiin karaa. Marka biilka isagu sidiisa ama sharcigu isagu sidiisa inuu mari doono labada aqal, madaxweynuhuna saxiix doona ayuu egta. Waad fahan sooma, laakiin madaxweyne ogsiyonkaas isku hela ama fursadaas isku hela wuu calshaan yaryahay, ninkan aad ayuu nasiib badan yahay, waayo aqal kongareskiina isagaa haysta, senatka isagaa haysta, wadankiina isaa madaxweyne ka ah. Marka maxaad u malaynaysaa wixii oo dhan hal mar ayuu calshaan sharci ka dhigi karaa, halagu kala taga ayuu dhigi karaa. Marka fursadaas ayuu haystaa. Donald Trump biri hadduu soo noqdo wuxuu u imaanayaa tusaaloo kale kongareskiio oo demokraatisku haystaan waxba ma marsii karaa de, waxba ma marsii karo. Waa sidii haddoo kale green card loo riga ama dv loo riga wuxuu rabay inuu kansalo oo meesha ka saaro, weliba wuxuu u saaray ama guddi wuxuu u sameeyey qolooyinkiisa ah republicanka ah oo labada aqal ka tirsan, wuxuu yiri kasoo baaraandiga barnaamijkan inaan meesha ka saarna ayaan rabnaa. Hadda qolooyinkana waxay haystaan senatka, waaba haysteen xilligaas oo isagaa haystay oo Donald Trump groupkiisa haystay, laakiin republicankii marsii waayeen ileen suurtagal maba ahane. Waa demokraatid ayaga barnaamijkan keensaday, ayaga siyaasadan iskale, marka way ka socoweysay. Marka demokraatiska ku dhigaya waxaa laga yaabaa demokraatiska inay aqlabiyadda ay qaataan republicanku, laakiin senatka ay republican demokraatiska ay haystaan. Marka saas ayaa loogu dhignaanaya madaxweynaha fursadaas ku helay weli lama sheegin ayaa la leeyahay. Okay, oo calshan way yar tahay madaxweyne intaas ku hela. Marka labada sano ee soo socota ninkan wax badan inuu bedeli doono ayuu eg tahay. Markuu heshiisyada saxiixayana waxaad haddii aad aragteen gacantiisa midigta ah wax yaala oo waraaqa ah ama macnaha maxaa laha faylal ah oo executive orders iyo dekrotooyin madaxweyne iyo sharciyaal wa. Marka waxaasoo dhan wuxuu rabaa inta ugu horeysa, tusaaloo kale haddii senatka hal cod ayay koreeyaan ayri soomaa, mid ka mid a haddii maanta doorasho uu galo oo laga adkaado waxa waaye isagii ayaa calshaan waa laga sara maraa ayagii. Marka intaysa waxaasoo dhicin uu boobsiin doonaa siday u egtahay. Marka asxaabiintas ayaan rabi inaan la wadaago waxa weeyaan proposal ayaa jira ama soo jeedin sharciyeed oo kongareska yaalla oo waqtigii dadka isku dacwoonaya lagu yareynayo oo green card loo rigay dadkii ku imaan jiray ama dv loo rigay dadkii ku imaan jiray tiradooda lagu badinayo oo la leeyahay calshaan xayiraadaha la iska saaro wadamadu lama saari karo oo wadanka Mareykanka sharci maahan la dhihi rabo. Sidoo kale waxaa jirta dadka undocumentedka ama sharci la-aanta ah oo wadanka Mareykanka jooga derbiyada kasoo booday in calshaan la geli doono probation period, probation waxaa la yihahdaa waqtiga yare dadka la fiiriyo oo calshaan
si waxa ay sameeyaan ama fal sharci darro mowqifkan ku dhaqaaqaya cabtooyin muu noqonaya canshuurta miska bixinaya waxaas oon ayaa la fiirinaya marka insha allah hadii laad maxarijeynaya inaad fahanteen ama aad ka faa'iidaysateen wixii aan sheegayay haddii aniga aanan calashan wixii khalkhaldin insha allah hadii laad ma fikirka ama number iskuna way soo bixi doonaan barnaamijku ama sharcigu waa draft hadda saan idiin sheegay draft waxaa layidhahdaa waxa aan weli la ansixin oo aan madaxweynuhu qalinka ku duugin marka weli waa draft insha allah hadii laa markuu soo baxo oo wixii nambaradu ay soo baxaan oo laga doodo oo negotiation ay sameeyaan mararka qaar oo waxaa dhacdo hadday ismari waayaan labada gu inkastoo ay haystaan aqlabiyadda mararka qaar waxaa dhici karta in qolooyin democratiska inay iska raacaan republicanka oo ay ku aragti noqdaan ayaa macquul ah marka mararkaasoo kale oo waxaasoo dhacaan wixii ay tight noqdaan ama isku dhegaan ama wixii iska ag dhawaadaan oo la kala saari waayo mararka qaar negotiation ayay sameeyaan dood ayay ka galaan iyaga ayaa qolooyinka hogaamiya majority leader iyo minority leader ayay dhahaan qolooyinka u badan aqalka waxaa la yidhahdaa majority ninka ugu sarreeya ama qofka hogaamiya waxaa la yidhahdaa majority leader qofka ama labada xisbi xisbiga ugu tirada yar aqalkaasna waxaa la yidhahdaa minority ama minority so minority aan dhihina minority leader ayaa la yidhahdaa marka minority leaderska iyo majority leaderska isku yimaada dood ayaa laga yeeshaa kadibna saas ayaa lagu heshiiyaa oo wax dhexdhexaad ayaa lasoo saaraa laakiin tani mid dhexdhexaad yeelayso meeka waay labadii aqalba biden iyo gruubkiisu way haystaan asxaabi kheyr badan ayaa inin dhaafaya insha allah haddii ilaahidmo wixii kasoo baxa kastana waa in lasoo wadaagi doonaa haddii ilaahidmo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.